وزيرو حلبانو سياسيين ايو مسؤوليين كاترسان دولادا فدرالكا سوماليا ايا مقالة مقدشو وحايكو سودوويين حلبان هودان عثمان حسن او كاترسان غولاها ديغانكا اي منسوطا اي دالكا مرايكانكا او سوغارتي مقالة مقدشو وزيركو حقينكا وزارة داري ماها ديبادا حلبانا دا سنترادا ايو حمناها كالي ايا غرونكا ديرادها اي ادن عدهكو سودوويي حلبان هودان ugu horeen waxa munaasabada soo dhaweynta ka hadlay xilibaano iyo senator ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa tahay gabdhaha Soomaaliyeed especially siyaasinta oo ah tusaale iyo hormood inoo ah in waxaan runtii ku faraxsanahay anigoo bilo ka hor aad si qiimo iyo qadarin leh aad igu soo dhaweysay aqalkiina aad ka shaqaysid anigana waxa rajaynayaa inaan aqalka sare aniga ku hadlay magacooda in aan ku geeyo sida kiina ay soo tusto quruxda badnaayo 160 sano jiray keen anaga 5 sano loo jiray inaan kugu wareejiyo ku tusiyo iyo dhamaan maxalli jiray wadankeena quruxda badan een waxaan aad ugu faraxsanahay in aan runtii maanta noo imaad asagoo een magaaladeena ay ka duwantahay sidii ay ahaan jirtay een waxaan dhihi karaa waxa tahay qof bishaara ah waayo qofka markuu wanaagsan yahay wax wanaagsan la kulmaa waxa kala farxad gaar ah ay ah inaan kugu soo dhawayno Soomaaliya khaasatan caasimada dalka oo uu ka socdo horumar ee baaxad leh waxa laga yaabaa in sanadkan ka duwan hadda imaan lahayd inaad dareemi lahayd een inuu maanta sidoo yahay una ahayn ee walaashay hoodan xasan soo dhawow kulliiba martimatiid mar hadda dul Soomaaliyeed aad timid haddii dhahan lahayd qof ma taqaana mareekan ama ingiriis soo dhawaan ku oran lahayn ولالها أصحابتها قرابتها وزيركها أيات أتمد وحانا شرفنا إن صومالي ذيني كتك تي مركو دقال ذي نبكو ودن كدعي أوها جرود ودمد دي بد إن أي نون غدين صفير رفي عن أي سياسة دي مالفي عن كم تلين أي نون غدين ما أقفكو عصو قرود ولو كويلا حافظ دي أي كقحضي حاور جديد ولو وماشي كتالا مركا inka soo ilma yarahay aad u yarahay oo aan wax badan kala garanayn xilliga laakiin halkaan bay ka qaxday marka aad iyo aad baan farxad noogu tahay inaan kugu soo dhawaynaano caafimaad qabna aniga gaar ahaan isku xaafad baan ka nimid oo reex mar jadid baan islaanahay mataqaana waxay ii leedahay muhiimad gooniya dadka mar walba ugu dambeysay ka mid tahay anigaba sidoo kaleeto waa soo wada booqan doonaa insha allah xaafadda xamar jadid baa lagu geyn doonaa carriga iyo nabada kusoo aaday hodan waxaan ku leenahay dalku jecel dadku jecel kusoo dhawow xildhibaanka igu matala Minnesota iyo Minneapolis igu matala markaan leeyahay maamuuskeeda iyo qadarinteeda markaan xaq ka tagnayna wayna tustay not only inay baarlamaanka noo fadhido inayna matashana wayna tustay qofkii tagay ama degan Minnesota yaqaan hodan xasan waa qof Soomaaliyeed ah qadarin la qiimeyn la Soomaali oo dhan isugu mid oo tahay habeenkii maalinkii waqtigaad u baahato aad heli karto duruuf kasta oo ku haysatana aan ku dhayn waxba kama qaban karaa sida wax uga qaban lahayd iyo xalka u raadisa waa qof ku habboon booskii joogto waana qof aan rabno inay meeshaas meel ka weyn ay tagto runtiina waxaan jeclaan lahaa in qof kasta oo Soomaaliya oo wax wanaagsan qabta la sheego wanaaggeeda ama wanaaggiisa hodan waxay ku sifowday Soomaalinimo waxay ku sifowday qof kasta oo dulban inay dulanka ka dhiciso qof kasta oo tabaaleysan inay caawiso wasiirku xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilibaan Isaaq Maxamuud Mursal Fanaax ayaa sheegay in xilibaan hodan ay si dhaba dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku sugan ugu adeegtay xilkeeda xilibaan hodan Xasan xilibaan dalka ku soo dhawow caasimadaada ku soo dhawow de maanta waxaa ku taagnay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyaan wasiiradii xildhibaanadii labada aqal bulshadii qiibaheeda kala duwanay saxaafadii runtii ujeedka ugu muhiimsan uu yahay inaan ku soo dhaweyno wiji furan kugu soo dhaweyno dalka kugu soo dhaweyno waxaan aad ugu faraxsanahay markii inuu Ilaahay kugu soo gaarsiiyay magaaladaadi si nabdoon ku soo gaartay ugu dambeyn xilibaan hodan Cismaan Xasan ayaa ka mahadcelisay munaasabada soo dhaweynta ee lagu sameeyay magaalada Muqdisho
هذا الآن ملي جو أقول لكن وحوجا وحاول ملينا إيموشنال بقى يدك تان وسودوين تين نديرن يصير قروح البدن يسودوين إن فنان من اللي جو ما أقول لكن حتى إنها حساب ربابة هي بد وحات كل هذا هدول كأجوه يسمعها ما شاء الله ما شاء الله إن هرت هذا ما حد كود الله سبحانه وتعالى بس كلا إنه سرت قليه ما أنت أنا جن إنا إدين ما أنت إدين كنا نسودوين ما هذا اللي بعده حا إسكلا دولتي نقرح البدن وجامين يو مدحوينا حسن شاق رئيس الوزراء حمزة عبد البراء إن يو حلبان هذا وسير هذا أقسم ياشا يعني every level of government قف والبق والدولة داس ما أنت وشقيا وكشقينا يا صومالي إن يتبقى صون نقطة وصومالي صون نولاته وسيدا دون كونوا أركسي كدون صور كأن دون كنا جاهز تسك صور كدون نلو إن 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 أركو هرتاد وكوذ ما هتنتهين كل جين ما هاد وين بنيدين هينا دت كنا جد بدك شراء وأنا إذا كم قلنا هم ويقلب جاند كله شوقنا آد بقوم هتنتهين إن شاء الله وود شوقنا for the next few days وأسوري صندونا آد وحاني جح وحي سينا يا بل قبل راح السياسة دكوا جرا إنا سفي عن صوري سنسيها صوصة زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.